سلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل وناكسن ميل البان جوكتان يولي بسي كستان دولس وعطان كسو دوادا برايا مجكان وانوغاهد لدونو حالا ديه وقدن بي ودن كيثوبيا ايوه وراركا داقالا دا كسو داه دينا عاوقويه ودن كيثوبيا غارهان قبل كا كونفورتا تكريغا ارايا يولي باسي دو كالاتو داقالا كالاتو اللبا دي مالمود إلا صور دافي كسو دي ديغان كعنفرتا اونا دحيي حوغة تي بيالاف عدمدا ميلاتريغا قار كمي دا عدمدا ديغان كورمدا iyo waliba ciidamada qaar ka mid ah maamulada iyaguna dhinac siinaya dagaaladii ugu dambeeyay waxa wararkeen ugu dambeeyay ee xalay iyo shalayba ay ahaayeen in aad looga gacan sareeyay TPLF laakiin wararka maanta soo baxaya ee warbaahinta waddanka Ethiopia ay baahineysa iyo warbaahinta caalamiga ah ee madaxa banaan intuba ayaa waxa ay sheegayaan waa wararka dhinaca dhinacyadan u janjeere in ay markan wararka maxalliga ah ee gudaha waddanka Ethiopia leenahay waa warbaahinta ay iyagu adeegsadaan laakiin warbaahinta madaxa banaan ee caalamiga ah iyaduna arrimahan waa ay ka hadlaysaa waxaan soo qaadan doonaa wareysi uu Gatajo Rida bixiyay oo wakaaladda wararka ee AFP UCA ayaan soo qaadan doonaa waxa kale oo aan soo qaadan doonaa warbixin ay ku baahiyeen Dimitri Wayana xogaga TPLF iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka taageera TPLF oo iyaguna sheegay in guulo waaweyn ay gaareen waa wararka qaar oo iyagana aan soo xigan doono hadii uu rabi raali ka noqdo waxaan soo qaadan doonaa oo kale taliyaha ama baandulaha ciidamada militariga waddanka Ethiopia oo isaguna Artist TV kulanay soo qaban qaabisay Addis Ababa ka hadlay maanta oo arrimaha dagaalada iyo waliba ciidamada militariga si gaar ah uga hadlay waxa kale oo aan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan inta uu socdo aan iyadana ku eegi doonaa hadii uu rabi raali ka noqdo ciidamada deegaanka Soomaalida ee loo diray dhinaca TPLF iyo waliba ee dadka Soomaalida oo arintaas ku kala qaybsan waxa kale oo aan soo qaadan doonaa xogaga amxarada oo iyaguna dhankooda sameynaya dowladoysiyo kala duwan baraha bulshadana ku soo bandhigaya ciidamada gaarka ah ee amxarada dhalinyarada guud ee deegaanka amxarada iyo sidoo kale dhalinyarada faana ayaa iyaguna dhankooda hadda si weyn isugu diyaarinaya inay ka qayb qaataan dagaalada ka socda wqooyiga waddankaas si ay sida ay sheegeen u difaacaan deegaanadooda waa sida ay iyagu sheegayaan wararkaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa hadii uu rabi raali ka noqdo daqadaha soo socda dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan sii sheer garaysaan oo asxaabtiina la wadaagtaan dhinaca Facebook iyo YouTube kaba sidoo kale tana aad wixii aragtii aan noogu reebtaan dhinaca fariimaha waxa xusid mudan falcelinta dadka asxaabta ah ee wararkii hore ka falcelinayay in ay aragtiyo kala duwan ay qabaan oo la xiriira in qofku waxa isaga ku jira ama uu taageersan yahay uu doonayo in la sheego taasina ma dhacayso waxaan mar walba sheegaynaa wararka ay warbaahinta baahiyeen sida ugu dhaxdhaxaadsanna waan u sheegaynaa haddii TPLF la jirto iyo haddii aad ka soo horjeedo mid walba shaqadayadu taas ma anagu waa inaan xogta ku soo gudbino oo kali ah waana mahadsan tihiin aad baan idinkaga mahadcelinayaa aragtiyadiina wanaagsan iyo sida aad uga falceliseen muuqaalada waadna ku mahadsan tihiin dhammaantiin sheekooyinkaas iyo kuwo kaleba ku soo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkana si sheer garay aan ku bilownay afayeenka xisbiga TPLF ee hadda ay baarlamaanka waddanka Ethiopia argagixisada u aqoonsadeen Gatajo Rida ayaa waxa uu wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in ciidamadoodu ay hawlgal gaar ah ka fuliyeen gudaha deegaanka Canfarta hawlgalkaasi oo ay ku bartilmaameedsanayeen ciidamada deegaanka Oromada ee gaarka ah Liyuuga Oromada kuwaasi oo halkaas u tagay inay gacan siiyaan ciidamada deegaanka amxarada iyo kuwa militariga ee dagaalka kula jira TPLF afayeenka TPLF waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay u qaadeen in ciidanka Oromada dib loo riixo looguna celiyo deegaankoodii waana guuleysanay inaan sameyno arintaasi ayuu hadalkiisa sii raaciyay afayeenka TPLF Gatajo Rida tallaabadani waxa ay ahayd mid kooban oo aan ku kala diraynay maleeshiyaadka beeraleyda ahaa ee ka soo jeeday Oromada ayuu yiri markii beeraley la yiraahdo waxaa loo yaqaanaa qoomiyadda Oromada iyo qaar ka mid ah qoomiyadaha kale buuraley haddaad maqasho Ethiopia isagoo laga hadlayana waa deegaanka amxarada ama qoomiyadda amxarada ayaa gudaha Ethiopia arrimahaas lagu naanaysaa maamulka canfarta oo dhankooda arrimahan ka hadlay waxa ay sheegeen in TPLF ay ku soo xad gudubtay dad xoolo dhaqatana ay laayeen dagaal
na ay ka wadaan gudaha deegaanadooda waa sida iyaguna hadalka u dhigeen dagaal faraha looga gubtay ayaa isaguna waxa uu ka socdaa dhinaca waqooyi balse intaanan u gudagelin hadii aan arinta gataajo reader ku sii nagaano waxa uu sheegayaa fayeenku in dagaalada halkaasii ka dhacay kali ah ay u jeedadoodu ahayd in lagu xoreeyo deegaanadaasi waxa uuna halkaasii ciidamadii ka soo baxay deegaanada tikreega gaar ahaan makale ayaa la aaminsan yahay qaar badan oo ka mid inay deegaanada caanfarta ku sugan yihiin waxa ayna TPLF saa u sameynayso ay tahay in dagaalka dhinaca waqooyi aan la isu gurmanin oo ay halkaasii culays saaraan waa sida ay iyagu doonayaan Gataajo Reader waa nin ka soo jeeda gobolka hadda sida goonida la isugu hayo ee Raaya waana nin calool adeeg badan lagu sheego waana ninka hoggaaminaya hawlgallada isaga iyo General Abraham ayaa ah labada nin ee hawlgalkan horkacaya oo ah laba nin oo sida ay dadku ku sheegaan ah laba nin oo aad u mayal adag istaraatiijiyadooda iyo qorshahooda inkastoo istaraatiijiyada uu General Abraham u xilsaaran yahay military ga Ethiopia hore uga mid ahaan jiray haddana in ay dadaaladaasi xoogan muujiyaan waxa ay keenaysaa in ay ismuujiyaan ugu yaraan oo qulqulka deegaanada ee ku soo socda halkaasii dib loo fariisiyo dhinaca kale to dagaal faraha laga gubtay ayaa waxa uu ka socdaa waqooyiga waddanka Ethiopia halkaas oo ciidamada deegaanadu ay ku sii qulqulayaan si ay dagaalkan uga qayb qaataan waxaad moodaa in TPLF dhinac laga wada maray laakiin maanta gelinkii dambe ilaa iyo gelinkii hore ilaa shalay gelinkii dambe wararka qaarkood waxay sheegayaan in dagaalka dhufaysyada la isugu daatay ayna hawshu sidii hore ka culus tahay TPLF ayaa si weyn isuga soo riixday dagaalo maalmihii soo dhaafay halkaasii ka dhacayay oo wararka qaarkood ay sheegayeen in ay amxaaradu ku xoog badnayd iyo taageerayaashoodu in dagaalka ay TPLF riixaan waliba ay warbaahinta amxaaradu barabagaandho badan oo ahayd in ay nimankan ka adkaadeen buurahan ay ku carari doonaan ay sameynayeen laakiin hadda waxaad moodaa wararku inay ka bedelay sidaasi sababtuna waxa ay tahay TPLF waa niman adag oo dhaqaaqila marka loo fiiriyo inay ka dagaal yahansan yihiin sida uu Gataajo Reader sheegay inay soo baxday baad moodaa oo ah wadana nalagula dagaalamo ma hayaan ayuu yiri Oromo marka la fiiriyo xaaladda guud ee waddanka Ethiopia dagaaladani wali halkood ayay ka sii socdaan inkasta oo is-urursigu u jiray diyaar garowga deegaanada amxaarada waxa ka socota wacyigelin badan iyo in ay doonayaan inay ka qayb qaataan dagaalkan dadkooda shacabka sida baraha bulshada iyo waliba warbaahinta afka amxaarada ku hadashaba ay dhamaantood ay sheegayaan xisbiyada mucaaradka oromada ayaa iyaguna dhankooda arrimahan ka hadlaya waxa ayna wali dawladda federaalka ku eedeynayaan in dagaalkan iyo waliba in deegaanadan la qabsado ay iyadu mas'uuliyadeeda lahayd sidoo kale to ciidamada gaarka ee deegaanka amxarada ayaa iyaguna wali dagaalada doonaya in ay arrimaha la xiriiray TPLF sheegashadooda beeniyaan hawshuna wali waa ay taagan tahay dagaalkana waa la isku mari laayahay waxaa la soo bandhigay muuqaalo iyo waliba sawirro muujinaya ciidamo aad u tiro badan iyo waliba dagaalada oo aad u foolxun marka la fiiriyo sida ay xaaladaasi u socoto waxaa kale to oo la soo bandhigay muuqaalo kala duwan oo la xiriiray iyo waliba sawirro la xiriira baabuur aad u tiro badan oo ay TPLF sheegtay inay yihiin kuwa dawladda Ethiopia oo la gubay sidoo kale tana lala dhacay qoryaha waaweyn oo halkaasii ku gubtay inkasta oo dadka qaarkood ay leeyihiin lama xaqiijin karo sababtoo ah TPLF horeyba waxay u qabsadeen gawaari aad u tiro badan iyo ciidan military aba taasina waxa dhici karta in aysan jirin sabab loogu malayn karo kali aha inay ciidamada militariga waddanka Ethiopia yihiin waxa halkaasii ama baabuurta halkaasii ka muuqata iyo sawiradaasi ay soo bandhigeen warbaahinta qaarkood social mediahana la soo galiyay wax badan lama ogaan karo sababtuna waxay tahay anteenada oo go'an waa dhinaca khadka iyo sidoo kale to waliba korontada oo iyaduna halkaasii ka go'an ayaan wax badan lala ogaan karin markii la fiiriyo xaaladaha halkaasii ka jira iyo sida ay xaaladu tahay General Baja Dibele oo maanta isaguna ka hadlayay munaasabada Addis Ababa uu ku qabtay oo ay diyaariyeen Artist TV ayaa sheegay in xiliyadii boqortooyada ee dhergiga iyo waliba tii Haile Selassie ay ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia ahaayeen kuwo wadaniyada ka buuxdo sidoo kale tana dadka shacabka difaaca laakiin waxa uu sheegay in sanadihii la soo dhaafay laga soo bilaabo
كون سغال بقول سيديتن يصدح دي او احمركي اي اي بي ار دي اف ودن كاد ديب او قبصدين اينا حالة ديه يوليب اسبدل دي كلا دوانا اي ودن كاد عاي او شاقي ان لدس عيدن دفاع اي بي ار دي اف او اها حزبيجي اي اثوبيا كسو نباد يعانا ماشي تي بي الفنا اي مسولي دي سي يهوغان كيس اي هاي سي لباتان يتضبا دي سنه لسور دافاي تلادا ودن كاد اثوبيا نهايي waxaa uu sheegay in hadda la diyaarinayo dhalinyaro kala duwan oo ka qayb qaadato dagaaladaasi si guud ahaan buu yiri looga gudbo xaaladaha la xiriira dhibaatooyinka iyo waliba kala qaybsanaanta dhinaca ciidamada waa sida uu sheegay general Dibele sidoo kale totaliyuhu waxa uu sheegay in TPLF ay horey cunsuriyad iyo qabyaalad ciidamada uga buuxisay aynana ciidamadu ahayn kuwa u diyaarsan wadaniyada iyo waliba guud ahaan sida uu xaalka Ethiopia yahay marka la fiiriyo arrimaha la xiriira dagaaladan hadda socda ugu dambeyntiina waxa maanta iyaguna sagootiyay ciidamo ka qayb qaadanaya arrimaha la xiriira dagaalada maamulka deegaanka Soomaalida oo uu hoggaaminayo Mustafa Aqjar waxa ayna sheegeen maalmihii la soo dhaafay inay ku celcelinayeen inay si toos ah uga qayb qaadan doonaan dagaalada xogaga TPLF lagu ciribtirayo waxayna ugu dambeyn maanta arrimahaas hirgeliyeen dhaleeceyn iyo cambaareyn xoog leh oo baraha bulshada ah ayay la kulmayaan maamulka DDS kaasi oo la xiriira in laga soo horjeedo ciidamada halkaasi loo diray dad badan oo arrimaha siyaasadda falanqeeya iyo waliba sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah xisaabta mucaaradka dadka shacabka oo baraha bulshada tan iyo markii maanta arrimahan soo baxeen galinkii dambe si weyn ugu faaqiday ayaa waxay sheegayaan inay tani nasiib darro tahay laakiin madaxweynaha deegaanka iyo warbaahinta deegaanka qoraal lagu soo daabacay bejkooda ayaa lagu sheegay in la sagootiyay ciidamo ka qayb qaadan doona dagaaladan oo si loo sifeeyay bay dhahayn xoogaga argagixisada ah ee TPLF waxaad moodaa markaasi in dowladda deegaanka Soomaalida uu si toos ah uga qayb qaadanayo dagaalkaasi la xiriiray Ethiopia ay kula jirto deegaanadu haddii rabir aan leeyahay noqdo barnaamijkan kan xiga waxaan kaga hadli doonaa falanqeyn aan ku saabaan si gaar ah ugu eegi doono gulaha Abiy Ahmed iyo arrimo la xiriira Abiy Ahmed horey talaabadii uu soo qaaday ee kasoo bixitaankii makale ma u muuqataa in uu kilalada isku dirayay haddana waxaad moodaa dagaalku inuu kilalada deegaanada waddanka Ethiopia uu u dhaxeeyo bal barnaamij arintaasi la xiriira ayaan faaqidi doonaa isagana haddii rabir aan leeyahay noqdo aadna halkan ku daawan doontaan tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.